shareecada islaamigii marnaba ma bannaynin taqaatuca in la isgooyo. waxaa kuugu filan inuu nebigu yidhi calayhi الsalaaةu wasalaam xadiidka imaamu muslim warinayo albaabada jannada ayaa la furaa maalinta isniinta iyo maalinta khamiista, dabeetana ilaahay waa u dembi dhaafaa qof kasta oo addoomihiisa ka mid aan cidna ugu shariig yeelaynin, laba nin mooyaane buu nebigu yidhi calayhi الsalaaةu wasalaam. laba iyagu maalintaa isniinta iyo khamiista arrinkoodu dib loo dhigaa. labadani maxay sameeyeen? waxaa la yidhi waa ilaa rajula kaanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa, qof isagiiyo walaalkii colaad iyo dhib iyo muran uu dhex yaallay. qoladaa waxaa ilaahay yidhaahdaa andiruu haadayni xataa yastalixa, andiruu haadayni xataa yastalixa, andiruu haadayni xataa yastalixa. labadan arrinkooda dib ha loo dhigo intay ka heshiinayaan baa la ydhaha. labadan arrinkooda dib ha loo dhigo. idan weynideeda waxaad ka garanaysaa dadku inuu isqabto oo kala go-o oo murmo. xumaanta ay leedahay waxay keensanaysaa acmaashaadii khayrka ahayd in la aqbali waayo, inaad noqoto kuwa alla u dembi dhaafaya in lagaa reebo ilaa iyo ninkan heshiisaan. waxaana macruufa xadiidkii ku yaalay sunan abu daawuud iyo ibnu maajaan rajaynaya iyo kayrkoodba, sheekh alalbani saxiixa ku tilmaamay wuxuu nebigu leeyay man hajara akhaahu sanatan fahuwa kasafki dami, ama hajru lmuslimi kasafki dami. riwaayadda kalena waa soo aroortay adab اlmufrad lilimaam اlbukhaariy. calaa kullin xadiidku waxa uu tilmaamayaa inaad walaalkaa goyso, shaxnaa bay tii hore ahayd, colaad iyo inaydi dhex taallo. inaad goyso muqaaطaca ku samaysaana oo aad ka hijrootaana, sanad inaad hijro iyo cadho iyo dudmo ku maqan tahayna inaad dhiiggiisa qubtay la mid tahay buu nebigu leeyay calayh الsalaaةu wasalaam. dhiig qof muslimoo la daadiyaana waxaynu garanaynaa sida uu wenyey. haddaba bini aadamku kala tagga kuma habboona. qofka muslimkaana aakhiradiisa iyo adduunkiisa midnaba faa'iida uguma jirto colaaddu. idan waxaa loo baahanya in colaadda laga tallaabsado. bini aadamka isqabadkiisu maraaxisha uu maroo dhan islaamku markaa qaab loo farsameeyo oo colaaddaa iyo dhibtaa iyo cadhadaa iyo ishayntaa loo saaro, ha ahaato maraaxisha hore hadday maraysee ah xogaaga muranka iyo caloolxumada, ama maraaxisha ku xigta hadday gaadhe ah alhajru waatabaacud in la kala guuro ama la isgooyo, ama maraaxisha ugu dambaysa hadday gaadho ah in la isdilo oo la isku xadgudbo. intaba islaamku xal buu u sameeyey. idan mawduuca in dadka la heshiisiiyo oo la walaaleeyo waa mawduuc islaamka aada ugu weyn. walaalayntaasina raadna waa ku leedahay nolosha qofka muslimka ah, ka fardi ahaan, qof ahaan, iyo bulsho ahaan, qabiilo ahaan, shirkado ahaan, dowlado ahaan, iyo shucuub ahaan. mid kastaba raad bay ku leedahay ishaynta iyo muranku. sidaa awgeed baa shicaar qur-aanku wuxuu ka dhigay wasulxu khayr baa ilaahay yidhi. wasulxu khayr, sulxi dhammaantii, sulxi sharciga waafaqsane waa khayr baa ilaahay leeyay subxaanaه wa tacaala. heshiisku in la heshiiyo oo dadku iscalool xaadho oo issuur maydho oo walaaloobo oo la heshiiyaa waa khayr buu ayuu qur-aanku tilmaamaya rabbi subxaanaه wa tacaala. aadanaha maanta noolla tajaaribta nololeed waxay bartay fikirka qaanuuniga ee caalamiga ee maantu inuu u janjeedho naxwa الsulxi wاlmufaawadaat, inuu bini aadamku heshiiyo oo gorgortamo oo aanu colaad iyo xoog iyo ismuquunin ku xallilin dhibaatooyinka dhexdiisa dhacda. walidaalika maanta duwalka dunida jira waxay leeyihiin xafiisyo u furan inay ummadda heshiisiiyaan, reeraha isqabta, cidda muranta, cidda waa consulting, waa dad loogu talagalay inay dadkaa heshiisiyaan. ciddaysa xafiis bay tegaysaa, waxaanay u tegaysaa xafiiskani mediation ku yaqaanaa, sida dadka loo dhex galo farsamadaa dad yaqaano weeyaan. marka wuxuu isku kiindayayaa inuu isu keen keeno. xataa maxaakimta waaweynee dunida waxay isku daydaa qofka intaan xukumka la ridin
oo aan garnaq iyo xukum la gaadhin in dadka musaalaxa laga raadiyo oo looyradooda la isu diro oo la yidhaahdo bal inaad musaalaxo samayn kartaan dib u noqda waana masaladii cumar bn اlkhaaab uu lahaa radia allahu canhu wa ardaa ahar baa laga sheegaa uu leeyay raddu اlkhusuuma xataa yasطalixuu faina faslu اlqadaءi yuuriثu baynahum اdaqaa'in cumar bn اlkhaaab waxaa laga sheegay inuu yidhi qudaadu wuxuu leeyahay dadka ishaya bal dib u celiya intay ka heshiinayaan waayo waxaaba laga yaabaa xukumka qaadiga iyo maxkamaddu inaanu dadka laabtooda maydhin walow xuquuqda uu rido yani waxay yidhahdaan culammadu alqadaa'u radd اlxuquuq buu sameeyaa sulxiguna waxay yidhaahdaan radd اlquluub buu sameeyaa qadaagu xuquuqdun buu kala gooyaa laakiin waxay leeyihin heshiisiinta iyo sulxiga iyo dhexdhexaadintu quluubta dadkay dib u walaalaysaa idan ayuha alaxiba khilaafka iyo muranku waa xanuun waxa laga dhaxlaana uu yahay dacfi iyo liidasho iyo tamar darro sulxiguna waa dawo waxa laga dhaxlaana uu yahay naxariis iyo quwo heshiisiintu markaa in dadka la heshiisiiyaa umamka dhaqan ahaan iyo taqaalid ahaan dad baa u quma dad baa u kaca dadkooda ahlu caqligaa dadkooda cuqaashaa dadkooda salaatiintaa dadkooda waaya araggaa waxay ka dhigan yihiin dadkaasi bulshada dhaqankeeda marka loo eego waxay uga dhigan yihiin addifaac ilmadani qoladan maxaa la yidhaha debdemiska marka meel dab ka dhacba niman baa loo yadhaa debdemis la yidhahdo markiiba demiya dadkan waayeelka ahi ummadda waxay u yihiin waa debdemis khilaafaadka iyo muranka iyo isqabsiga iyo isdilka iyo reeraa kala furmaya iyo waxaasoo dhamme waa xaraa'iq bulshada ku huraya hadday bataana bulshadaasi way gubanaysaa bulshadu waa gubanaysaa ugu dambayn debdemis cidda ka ahi waa waayeelka waa cuqaasha waa salaatiinta waa culammada waa waxgaradka waa dadka heeganka u ah inaanay ummaddu gubanin inaan ummadda dabku wada qabsanin ayuha alaxiba bini aadamku hadduu isqabto siyaabo badan buu isku dayaa inuu xalka u gaadho bini aadamka badh wuxuu isticmaalaa win-win situation waxay yidhaahdaan meel dhexe in la isugu yimaado adna aada guulaysato adna aan guulaysto nin la jebiyey iyo nin jabaytoonaya inaanu jirin in la heshiiyo maa-il wajhiga in dadkao dhan loo ilaaliyo waa sulxigaa keena bini aadamka badhna zero sum game buu isticmaalaa wuxuu isku dayaa inuu awoodda wax ku muquuniyo waxay gaaladu yidhaahdaan qiso kutubtooda hore iyo waxooda ku qoranoo shamshum theory ay yidhaahdaan bay soo sheegaan shamshum theorygu waa qiso khuraafaadkii ahlu kitaabku yahuudiya waxaas ay rumaysnaayeen ka midoo waxay yidhaahdaan nin baa jiray xoog weynaa oo dadkan lagu jira ah marka wax kasta wuu dili jiray waxaa la yidhi war ninkan saynu isaga qabanaa waxaa la yidhi ninka kan xooggiisu timuhu kaga jira ee mar uun timaha laga xiiro aduu gabadh iyo waxbaa loo diray farsamo aakhirkii waxa lagu guulaystay bay yidhahdeen in madaxa loo xiiro markaa ninkii uu tamar beelay waxay yidhahdeen haddaba yuu inagu soo kicine indhaha laga rido kiniisadda ha lagu xidho tay labada indhood ka tuureen bay kiniisadda ku dhex xidheen usbuuc walbana mar baa timaha laga xiiraa maalinunbaa markii dambe muddo la joogay la ilaabay bay yidhaahdeenoo timihii baa u baxay dabeetana xooggii buu gartay inuu soo helay maalin axadoo dee la ysugu yimi meesha ayuu tiirarkii kiniisadda isku qabtay bay yidhahdeeno wixiiba wuu ku dumiyey laakiin hadda isna waa ku dhintay waxba ma faa'iideen waxay yidhaahdaan calaya wa calayk aniga iyo adigaba waa ha la ysla dhinto dadka badh baa in la ysku madho xal mooda in la ysku madho oo hadna dhimo anna aan dhinto khalaas reeruu ha madhaan dawladu ha madhaan cid waliba ha madhato waa caqliga ugu liita kaasina waa caqliga ugu hooseeya ee bini aadamku uu xalka u raaco dadku markay isqabtaan saddex xeer mid un bay maraan in cidi xuquuqdeeda ka tanaasusho الtanaasul can اlxuquuq oo waa maxay waa waxaa la yidhahda cafwiga
inay cidi qaadato wixiisi inuu cafiyo inuu ka tanaasulo ma ahee in cid waliba xaqeedoo dhammaystiran doonto oo kaasina wuxuunbuu ku suurto gelayaa qadaaga in la tago in ilaahay kitaabkiisa loogu gar noqo oo ciddii gar le garta la siiyo cidda kalena la yidhaha halkaa ka bax labadaa mid u dhexeeyaa jira markaa xaqoo kaamila inaad hesho iyo xaq oo dhan inaad ka wada daadegto meel u dhaxaysaa jirta waa meesha la yidhaha islaaxu daati اlbayn aw الsulx waa compromise waa adna wax ka taganaan wax ka tago labadeennuba aan guulaysanno meel dhexaan isugu nimaadno kii cafwiga taamka ana ma aha wax ka midaad cafwiday laakiin xuquuqdii oo dhan kamaad wada tegin kii qadaaga ee lahaa cid walba xaqeedoo kaamil ha heshana ma aha waana inta badan bini aadamka ka ugu quruxda badan leh isku hayo waayo cafwiga dadka sare unbaa gaadha dad manaasishu taqwa dadka gaadhay ayuunbaa martabaddaa inta badan gaadha haddaba sulxigu fi shariica waa wax kasta oo dadkii ishayey murankooda lagu kor yeelo dadkii dagaalansanaa dagaalkooda lagu joojiyo ciddii xoolo ama dhiig ama wax kastaba ha isku hayaan ama diin waxay doonaan ba ha isku hayaane in islaax iyo wanaag laga dhex raadiyo sulxiga alimaam ibnu xajar raxmat ullaahi calayhi wuxuu leeyay sulxigu aqsaam buu u qaybsamaa waa sulxu lmuslimi maca alkaafir buu leeyay gaal iyo muslim in la heshiisiinayo ama guri in la heshiisiinayo islaan iyo odaygeedii in la heshiisiinayo sulxu bayna zawjayn ama imaamka muslimka ah iyo fiqo baaqiyo ku baxday in la heshiisiinayo dowlad iyo jabhad dowladdii sharciga ahayd shareecadu ogolayd iyo dad ka baxay oo ama qabiilah ama jabhada ama waxay doonaana in la heshiisiinaya bay leeyihiin sulxigu wuxuu kaloo dhici karaa fi ljaraaxaat in qisaasta lagaa cafiyo oo maal lagu bedelo dilkii lagaa daayo maga lagaa qaato waa nooc min sulxiga ka mid a gacantii lagu goyn lahaa ama ishii lagaa ridi lahaa qofkaad ka riday uu ka tanaasulo oo maal uu ku beddesho waxaa kaloo sulxiga la yidhaahdaa khusuumaadka dadku isku hayaane kale ee xoolo leh ee waddooyin leh ee baabkaa leh nisaaca in la dhammeeyo haddaba fuqahada kutubtooda intaad aragto baabu sulxiga waa mucaamalaadka u dambeeya ama sulxiga muslimiinta iyo kufaarka udhexeeya baabulhudna bay kaga hadlaan sulxiga imaamka iyo buqaadda udhexeeya kitaabulbuqaat bay kaga hadlaan sulxiga zawjaynka udhexeeya kitaabulqasmi wannushuus bay kaga hadlaan idan kutubulfiqi markaad aragto baabu sulxigu abwaab iyo kutub tiro badan oo kale nooca ayuu ku jira laakiin innagu waxaynu ka warramaynaa isagoo isku duuduuban isagoo dhammaantiiya in dadka la heshiisiiyo ama gaal iyo muslim ha noqoto ama dowladda iyo inta ka soo horjeedda ha noqoto ama oday iyo islaanti iyo ishaya ha noqdo ama qabaa'il isdile iyo jamaacaad iyo kooxo isdilay ha noqoto dadka in heshiis laga dhex raadiya sulxigaas shareecadu wayna faraysaa